السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيق وحسين محمد جيدي وحان كتر سنة هاي شركة تيانس مدة 6 سنة يعني شركة لسه شقيني وأرقنمه في عن أيان أولي هاي برودكت كمباني يعني وصاصة محايلة برودكت كمباني يعني حكمي دي هاي نال معلومات كخويس كيجا يكمي دي هاي عاونا وحان سيجارة وهاللينا هدو اللي رادو كالسيوم دمان dadka kala duwan ku nool dacalaha dunida ee halkan ku sugan sit live ah u fiirsanayo iyo kuwa hadhowta YouTube-ka ka fiirsan doono dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa hadduu alla yidhaahdo biidni illaahi alkariim. intaa kadib waxaan gudagelaynaa tababarkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay product company-ga ama wax soo saarka company-ga khaasatan tababarkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay Tianis expert of calcium way aragnimada aan u leenahay Tianis calcium-keeda ayaan ka hadli doonaa hadduu la yiraahdo make Tianis calcium with a great attention. Tianis calcium-keeda markii la abuurayo ama la sameeyo dareen gaar ah iyo feejignaan gooni ayaa lagu sameeyay. Spreaded love with a passion kalkacaylna waa lagu faafiyey. Producta marka la sameeyay si aad looga fiirsaday ayaa la sameeyay si kalkacaylna waa loo faafiyey oo bulshada caalamka ayaa loo gaarsiiyey. anaguna si kalkacayl ayaan u faafinayna hadduu la yiraahdo marka aynu barano productigani iyo waxyaabaha ay tahay. Jirkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa hadduu la yiraahdo calcium bioelement. calcium waxa ay ka samaysan tahay xagga nolosha meesha kaga jirto ayaan kaga hadlaynaa. Tianis expert of calcium way aragnimada calcium-ka Tianis, advantage of Tianis calcium, faa'iidooyinka ay leedahay Tianis calcium-keeda, self examination of calcium deficiency kolka qofka calcium-ka ay ku yaraato waxyaabaha ku dhacayo qof walba iyadaas baari doonta hadduu la yiraahdo case share way aragnimana waa wadaagi doonaa hadduu la yiraahdo intaa qayb wey. calcium bioelement calcium-ka nolosha halka ay kaga jirto ayaan ka hadlaynaa. Let's deepen the understanding of calcium. aynu si qoto dheer u barano u fahamno calcium-ka nolosha meesha kaga jirto. Calcium is the richest mineral element contained in human body. Calcium waa macdanta ugu badan ee jirka bini'aadamka ku jirto which accounts 1.5 to 2 of the body's weight is well known as a biological element. waxaa la qiyaasayaa 1.5 ilaa iyo 2 in culayska bini'aadamka jirkiisa ku jiro inuu yahay calcium. Okay, migration of calcium 99 being the main component of the body and the bones. 99% waxa ay jirka lafaha ku jiro iyo hadduu alla idmo biidnillahi alkariim iyo ilkaha waa calcium. boqolkiiba 99 jirka bini'aadamka waxaa ku jiro lafaha iyo ilkaha marka loo fiiriyo waxaa ku jiro calcium ayaa ku jiro. Okay, 1% maintain a variety of psychological function. blood waxaa loo qaybiyaa calcium-ka jirka waxay ka gashaa bone calcium iyo blood calcium. labadaas bone calcium calcium-ka lafta ku jirto iyo calcium-ka blood-ka ku jirto dhiigga ku jirto. boqolkiiba 1 ayaa ku jiro dhiigga. boqolkiiba 99 wuxuu ku jiraa lafaha iyo ilkaha ayuu ku jiraa. boqolkiiba 1 wuxuu ku jiraa dhiigga. boqolkiiba 1kaas dhiigga ku jiro wuxuu la shaqeeyaa jirka isgaarsiin ayuu isku xiraha ama isgaarsiyaha jirka wey. Okay, calcium bioelement. The harm of calcium deficiency. calcium-ka markuu jirka ku yiraahdo waxyaabaha dhacayo hadda muuqaalada ayaa idin muuqda. waxaad arkaysaan dad jilbaha isku yimaaday oo jilbaha isgaraacayaan iyo dad jilbihii kala boodeen intaba calcium ayaa leh. Grow disorder
dad waxaa arkaysaa laba qofood qof kornishiisa fiican yahay qof kornishiisa hooseeyo oo dadka caadiga aad ugu gaaban waxaa keenaya calciumka ee ku yar hunchback dadka dhabarka ka soo jaleecday iyagana calciumka keenaya xanuunada dhabarka iyo lugaha ku dhaco iyo qoorta intaba waa lack of calcium ama calciumka oo jirka ku yar calcium bioelement calciumka iyo jirka ayaan ka hadlaynaa hadduu la yiraahdo okay halkan waxaan arkaynaa geed aad u dheer oo la fac buur ayaan arkaynaa iyo guryo dheer jirkaaga sidaas oo kale geedkani iskama taagna waxa uu ku taagan yahay waxa weeye shayga asalka ah ee geedkaas ku dhashay sidoo kale dabaqyadan dheer arkaysid waxay ku taagan yihiin waa biro jirkaagana waxyaabo uu ku taagan yahay ayaa jirto waxaasna waa calcium calciumku waxay si toos u xiriirtaa lafaha iyo caafimaadka jirka okay calcium bioelement we know that blood pressure hypertension ma og tahay in dhiigkarku cudurrada ku dhaca wadnaha sokorta iyo aragtida gaabanba ay la xiriiraan calciumka oo jirka ku yaraato haddaba iska ogow dhiigkar qof qaba haddaa aragtid waxaa ku yar calcium sidoo kale dadka cudurrada wadnaha qabtoonka ah hayana waxa weeye calcium weeye diabetic ama maxay diabetes malicious oo ah sokorta ama macaankana waxyaabaha keenaya u horeeya waa calcium sidoo kale aragtida oo gaabana waxyaabaha keenaya waa calcium calcium bioelement weliba calciumka aan ka hadlaynaa calciumka role ceenke ayuu ku ciyaaraa halkan waxaan arkaynaa sawiro kala duwan ayaan arkaynaa waxaan arkaynaa magaalada waxay leedahay robodyadaas waxaa meel laga maamulo ayaa jirta oo dhexe oo lagala socdo dhaqdhaqaaqi jirka haddii robodyada shaqada joojiyaan waxaa dhacaysa in gawaaridii ay madaxa isdaraan weerarka adduunka ka dhaco dhib badan meesha ka dhacdo haddaba robotka ama xiriiryaha ama isgaarsiyaha jirka waa calcium way calcium plays an important role in the human body as a messenger calciumka waxay ka dhashaa door aad u muhiima jirka bini'aadanka waana fariinside boostoolaha kale ayay la mid tahay participate in the regulation of cell psychological activity waxay qayb weyn ka dhashaa unuga sida uu u dhaqaaqayo ama u falgeliyo jirka intiisa kale okay calcium bioelement the harm of calcium deficiency calciumka markuu jirka ku yaraado waxyaabaha dhacayo waxaa ka mid a jirkii waxba ma nuugayo mal absorption waxba ma qaadanayo vitamin D deficiency vitamin D ayaa ku yaraanaya okay anti-acid medication waxaa imaanayo maxaa ahayd acid ka hortaagayo in jirka la daweeyo diet in high sugar waxaa imaanayo in qofkii cunadii sokorta ku korto oo u baahato in maxaa ahayd cunadii lasu dheelitiro waxaa imaanayo waxyaabo badan imaanaya calcium deficiency ayaa waxaasoo dhan asal u ah murqaha iyo xubnaha iyo xiriiryada jirka in si sax u shaqeyn waayaan calciumka weye bone loss lafta inay maxaa ahayd sii yaraato calciumka ayaa keenaya oo jirka yaraado hormonal disruption hormoonyaashu jirka aad u muhiim waa dheecaano hormoono waxaa jira ragga hormoono waxaa jira dumarka hormoonyaal fara badan ayuu jirka leeyahay dhammaan hormoonyaashu waxaa asal u ah calciumka high blood pressure sidoo kale dhiigkarka iyadana waxaa asal u ah inuu yimaado calcium la'aan sidoo kale haddii ay dhacdo in qofku uu iska xinjiroobayo xididada dhiigga gudihiisa dhiigga waxaa loogu talagalay in xinjiroobo marka xididka dilaaco inuu qofka dhiigbax u dhicin hadday dhacdo qofkii caafimaad qabo xidid dilaacsaneyn dhiiggiyo xididada ku dhex socda inuu ku xinjiroobana waxyaabaha keenayo waa calcium yari why should we need calcium supplement maxaynu ugu baahanaanay calcium ama jirka muxuu ugu baahan yahay waa su'aal muhiim marka ugu horeyso ee ilmaha ay caloosha galayaan waxa weeye haweentu waxay leedahay ugxaantaasi ma gariirayso haddii ay qofkaasi calcium ku yaryahay haddii ugxaantaasi dhaqaaqayn ama gariirayna isbaamaha ma geli karo labo ilmaha jirkooda markuu korayo ugu horeeyo
calciumka aad ay u baahan yihiin markay soconayaan calcium u baahan yihiin markay dhalinyaro noqdaana calciumka aad ugu baahan yihiin hooyada uurka leh calciumka u baahan tahay qofku markuu da' noqdana calciumka aad ayuu u baahan yahay intaasba waa u daruuri calciumka noloshoo dhan qofka meel uu kaga maarmo maba jirto okay Tianis calcium aan ka hadlaynaa calcium Tianis not only focus on the calcium supplement for children but also make children grow with nutrition deficiency Tianis calcium keeda marka caruurta la siiyo kaliya maaha inuu calcium ka qabtirayo laakiin wuxuu ka qayb qaadanayaa cunuga inuu si nafaqo leh u koro ay ka qayb qaadanaysaa maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa ku jiro Tianis calcium waxyaabaha ku jiro waxaa kamid ah bone calcium ayaa ku jirto waxaa ku jiro whole milk waxaa ku jirto lafta calciumka buda waxaa ku jirto caanaha ayaa ku jiraan egg yolk ayaa ku jiro ukunta meesha gudaha ah ukunta banaanka la marabo ukunta yaroo gudaha ku jirto vitamin D ku jiro vitamin A ku jiro C ku jiro vitamin C ku jiro taurine ku jiro zinc ku jiro iron ku jiro calcium kan calcium kaliya ma waxyaabo badan oo dheeri ah ayaa la socda marka cunuga marka la siiyo intaas oo nafaqo ayuu isku helaya waxyaabaha laga sameeyo waxa kamid ah calcium kan hadda aan hayno oo aan isticmaalayno waxa kamid ah lafta lo'da lafdhabarka lo'da nafaqada ku jiray ayaa calciumka ku jiray oo la shiiday oo la baabiyey oo laga dhigay qaab oo jirka bani'aadamka ku gali karo kowka waxyaabaha ku jira waxa kamid ah ukun ayaa ku jirta meeshan khaasatan ukunta oo dhan maaha meesha jaalaha ah ukuntan qaybta jaalaha ah ayaa ku jirto waxaa ku jiro caano aad u tayo fiican ayaa ku jiro calciumka marka calciumkani cunuga marka la siiyo kaliya calciumka u baahnaa kaliya ma qabtirayo cunuga inuu si nafaqo leh u koro ayuu sababaya calciumka caruurta dhowr calcium ayuu company-gan sameeyaa calciumka caruurta wuxuu haystaa shahaadadani wuxuu qaatay 2005 mar ayuu qaatay 2005 bisha 8 uu qaatay okay ilaa 2007 asiga ayaa haystay bilada calciumka sidoo kale 2010 ilaa 2013 sidaas oo kale ayuu ku hogaaminayay calciumka okay calcium expert waxaan ka hadlaynaa calcium waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah taurine oo qayb weyn ka ah korinshaha iyo kobaca neerfaha systemka sidoo kale waxaa ku jiro iron bir ayaa ku jiro birtaasi waxay qayb weyn ka qaadanaysaa oxygen inay hawo ama neef uu helo maskaxda sidoo kale waxaa ku jiro zinc oo shay asaasi ah oo waxyaabo badan jirka u taro ay ka mid tahay kobaca maskaxda energy qofka iyo wargudbinta okay waa shay sidoo kale zinc wuxuu qayb weyn ka dheelaa difaaca jirka ayuu qayb weyn ka dheelaa qofka hadduu zinc badan qaato waxaa difaac fiican helayo lafta dhuuxa xameetiga iyo jirka qaybihiisa kala duwan ayaa helaya sidoo kale calciumka waxyaabaha la socda waxaa kamid ah vitamin A waan ognahay lack of vitamin A leads to dry eyes in vitamin A markuu qofku yiraahdo indhaha ay khalalayaan night blindness habeenkina uu qofku aragga oo soo gaabanaya habeenisoo wax la yiraahdo oo ku dhacay sidoo kale vitamin C ayaa jira vitamin C kan wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa qofka inay da'deeda hore u dhicin oo inuu maaragtay qoobin sidoo kale dhaawacyada gaara lafaha sidoo kale waxay caawinaysaa indhaha iyo isha naftirkeeda waxay leedahay meel muruqa oo hogaamiya oo haga muruqaasi inuu dhaawacyo iyo dhibaatooyin gaaran taxadar gaar ku siina waxyaabaha calcium ku jira waxaa kamid ah taurine oo kor u qaadaya neerfaha sidoo kale kobaca isha qaybta retinka la yiraahdo iyo aragga intaba zinc ayaa kamid ah sidoo kale oo qayb weyn ka qaadanayo psychological function jirka in xasaa ognahay jirku koronto yuu leeyahay korontadiisana waa psychological function way haddaba child and adolescent growth and development characteristics caruurta iyo dadka dhalinyarada korinshahooda waxyaabaha asalka waxaa kamid ah calcium waxaan ognahay lafta inay korto 11 ilaa 13 inta u dhaxayso ragga dumarkana 9 ilaa 11
ayay laftu inta badan kortaa xilligaas wuxuu u baahan yahay calcium sidoo kale ilkaha markaan ka hadlayno ilmaha ilkahooda waxay soo muuqdaan 6 bilood qaarna dib ay u dhacaan 2 sano ilaa 3 sano ay gaaraan oo macnaha cimrigooda ay gaaraan 6 bilood ay kusoo bilowdaan cimriga ugu dambeeyana ilaa 3 sano wey sidoo kale ilkaha rasmiga ah 6 sano ayay u bilowdaan ilaa 12 sano ay ilkahaasi dhashaan waxa asal u ah oo muhiim ah qofka cunugaasi inuu calcium fiican helo xagga maskaxda iyada naftirkeeda waxa ka dhisayo calciumka waxaan ognahay cunuga maskaxdiisa inta badan inay korayso 4 ilaa 5 sano marka la joogo cunuga maskaxdiisa culeyskeeda waxay ka agdhowdahay dadka da'da oo korinsho fiican ay koraysaa xilliga ay soo dhamaanaysa maskaxda korinsheedana waa ilaa 17 sano haddaba calciumkana nafaqo weyn ayuu ka qaadanaya sidoo kale eyesight aragga indhaha sanadka markuu jiro cunug 3 sano waxa waaye waa xilliga uu isha baqsaday oo iftiinkii ishi iyo wax walba aragtideedii ay dhameystiran tahay haddaba qof cunugaas wuxuu u baahan yahay calcium fiican sidoo kale immunity-ga difaaca jirka oo aad u muhiim ah jirka hadduuna difaac lahayn waabuu burburi lahaa cudurro fara badan iyo waxyaabo badan ayaa soo gelaya computerkan maanta isticmaalanay telefonka antivirus ay leeyihin jirkana wuxuu leeyahay immunity system nidaam uu iskaga difaaco waxyaabaha halista ah haddaba calcium kaalin weyn ayuu ka ciyaaraya okay tianis calcium alright super calcium ka hadlaynaa nooca dadka waaweyn isticmaalaan hadda waxaan ka hadlaynay kii caruurta isticmaalayaan waxaan ka hadlaynaa marka kan dadka waaweyn gold calcium product waa calciumka dahabiga ah ayaa loo yaqaanaa wuxuu leeyahay oo ka kooban yahay bone calcium powder calcium laf ka samaysan sidoo kale oligosaccharides defated milk caano xeertii laga reebay vitamin E vitamin D vitamin C iron lactate intaas ayuu ka samaysan yahay calciumka okay saver natural source waa wax dabiici ah oo si dabiici ah ku dhashay waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah lafta calciumka oo laga sameeyey lo'da laf dhabarkeeda ayaa laga sameeyey okay easy to dissolve and easy to absorb waa mid fudud inay milanto si fududna jirka u galayso okay waxaan ka qaybtiraysaa jirka inuu calcium fiican uu helo oo nafaqeysmo sidoo kale waxay ka qaybtiraysaa gastrointestinal with non-irritant grade issue caloosha naftirkeeda in gas iyo waxyaaba noocaas uuna ka dhicin ayuu kaalin weyn ka qaadanaya shahaadadan ayay heshay calciumka iyo dadka waaweyn shahaadada heleen waa kana 2005 ilaa 8 bilado way biladaha heleen 2005 bisha 8 ilaa 2007 biladaas heleen 2006 bisha 3 ilaa 2012 biladaas heleen 2008 bisha 3 ilaa 2010 bilada heleen ilaa iyo 5 biladood ayuu helay calciumka dadka waaweyn ee chance okay bini'aadanka korinshiisa markuu lafta dhumiyo muuqaalkeedana waa kana waa arkaynaa qofka markuu dhalinyaro yahay uu fiican yahay waa qofka toosan kadib qofka waa qolocmaya qaybta hore ayaa soo miisaanka soo koraya oo hore ayuu soo badanaya kadib marka dambe waxaa arkaysaa qofku caloosha iyo qaybtan hore inuu soo kusmay wax kale maaha miisaanka lafta dhabarka ayaa meesha ka baxayso marka uu yaryahay way celin kartaa oo qofku qof toosan way kadib laakiin waa soo jilicmaya xogaa halkan laga soo jiidanayo ayaad arkaysaa calciumka lafta dhabarkana waxaa muhiim u ah calcium inuu qofka qaato okay maxaa yeelay da'da qofka waxaa la sii dhuma lafta dhabarka calciumka la dhumo markuu la dhumana laf dhabarti way soo jilcaysaa oo qofkii sidii wax u celin jirtay oo jirkiisu soo celin jiray iskuma celinayo oo qofku waa soo jilcaya qaybta horena u soo dhacaya okay weli calciumka ayaan ku jirnaa faa'iidooyinka uu calciumka leeyahay ayaan ka hadlaynaa waxaa jira xanuun la yidhaahdo osteoporosis waxa weeye lafti soomaalida waxay qofkan dhuuxa moolaya camal ay dhahaan tusaale kale lafta gudaheeda calcium ayaa ku jira calciumkas lafta hadday ka dhamaato lafta waxay noqonaysaa wax shabaqa oo dulduleelo oo kale ayay noqonaysaa haddaba waxaa la yidhahdaa osteoporosis ayaa la yidhahdaa xanuunka noocaasa qofkana wuxuu u fududaanayaa inuu jabo waad aragtaan ilmaha yaryar inta jeer ay dhacaan
dadka waaweynna markay dhacaan hore ka jaban waxyaabaha yeelay waxa weeye wixii lafti gudaheedii calciumka ku jiray ayaa meeshii faaruqay. Okay, calcium kale ayaa jira asigana weli osteoporosis ayaan ka hadlaynaa. waxa weeye 200 milyan ayaa dadka dunida hadda ku sugan ayaa xanuunka osteoporosis qaba. wuxuuna noqonayaa cudurka 7aad ee dunida aafeeyey ayuu noqonayaa osteoporosiska. Okay, wuxuu u diidayaa dadku inay nolol dheer noolaadaan oo maxana qofku hadduu caafimaad daro qabo muxuu ka noolaanayaa maba sii noolaan karo nolol raaxa leh kuma noolaan karo. America, Europe, Japan waxaa qiyaasaa 35 milyan inay qabaan cudurkan osteoporosis oo lafii ayaa shabaq oo kale ah maxaa yeelay calciumkii ayaa ka baxa. Okay, kambaniga Tianis hadda WHO ayaa bilad ku siisay xanuunkaasi dadkii qabay ee dawada laga siiyey ee ka caafimaaday awgeed. All right. Women should insist calcium supplement of their life. Dumarku si gaar ah ayay u baahan yihiin calciumka noloshooda dhan. Laga soo bilaabo qof gabadhu markay qaangaar noqoto markay caadada ku dhacdo oo dhiigga ka yimaado waxay luminaysaa calcium fara badan iyo luminaysaa. waxayna noqonaysaa qof nervous ah, qof xanaaqeeda badan yahay, hurdada ka soomaysaa maxaa yeelay calciumkii ayaa ku yaraaday. Okay, sidoo kale haweenku markay uur yeeshaan sidoo kale waxay u baahan yihiin calcium inay qaataan maxaa yeelay calciumka ayaa ku yaraanayo. waxyaabaha la kulmay waxaa ka mid ah cramps caloosha oo maaragtay laga qabanayo, dizziness wareer way warwareeraysaa, gastrointestinal hypertension gas ayaa caloosha kaga dhacayo. Okay, hooyada iyo cunugana khatar ayay gelayaan calcium la'aan. Okay, kolkay hooyada nuujinayso sidoo kale iyadana waxay u baahan tahay calcium badan ilaa 300 milligran inay qaadato calcium maalintii. markii hooyada caada ay ka tagtana sidoo kale calciumka way u baahan tahay maxaa yeelay dadka dumarka ah dadka hooyooyinka da'da waaweyn jabka way kaga badan yihiin ragga. sidaan arkay jabka waxaa ku badan hooyooyinka. kulama hooyada weyn ay dhacdaahi wayba jabaysaa hore ka jabaysaa. marka calcium ay u baahan tahay. dadka jaba waxaa ka mid ah hooyaday oo aan calcium siinay haddana socota dhabarka ka jabtay. sidoo kale eedadii ay ka mid ah iyadana dhabarka jabtay oo calcium siinay. Okay, calcium qayb saddexaad ayaa jira. calciumka waxaa la siiyaa dadka sokorta qaba ayaa la siiyaa. waxaa la socda pumpkin powder ayaa la socda. Okay, pumpkin powder ayaa la socda. geed la yiraahdo pumpkin powder ayaa la socda. sida calciumka hore oo kale ayuu wuxuu leeyahay bone calcium ayaa ku jiro. pumpkin powder ayaa u dheer vitamin D, vitamin A, vitamin B, vitamin B2 intaasna uu leeyahay. waa dabiici waxaana loogu talagalay sokorta iyo xeertaba inuu yareeyo. xeertiisu waa yartahay sokortiisuna wax sokorana kuma jiraan kan. Okay, wuxuu hoos u dhigayaa dhiig sokorta dhiigga ama macaanka ku jiro sokorta ayuu dhigayaa. waxaana ku jiro pumpkin powder ayaa ku jiro oo lagu daray geedkan waa halkan ku sawiran. pumpkinkaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha macaanka ama cudurka macaanka baabi'iya ayuu ka mid yahay. Okay, calciumka sokorta asigana wuxuu helay achievement ama bilada ayuu helay. bilad sharafeed wuxuu helay 2005 bishii 8 ilaa 2007 bishii 8. bilad sharafeed kale wuxuu helay 2010 bishii 3 ilaa 2012 bishii 3 ayuu bilad sharafeed helay. Okay, haddaba dhiigkarka iyo xanuuno fara badan ay ka mid tahay sokorta waxaa keenaya calciumka oo qofka ku yaraada. calciumka wuxuu regulate gareeyaa ama maamulaa xididada dhiigga. sidoo kale calciumka markuu hoos u dhacana sidoo kale pressure ayaa ka dhacayo xididkii ayaa ceejismaya kadibna dhiigga wuxuu noqonayaa dhiig karay. Okay, calciumka waxaa faa'iidooyinkooda leeyahay waxaa ka mid ah cholesterolka dhiigga ku jiro xeerta dhiigga ku jirta ayuu hoos u dhigaa. Okay, dhiig subaga ayuu hoos u dhigaa calciumka. sidoo kale sokorta ayuu u fiican yahay. dadka sokorta qaba kolkay calcium isticmaalaan waxa weeye insulinka cilada ugu weyn
dadka sokorta ugu dhacayso waa insulin waa aragtaan dadku waa la duraa cirbad insulin la yiraahdo lagu duraa haddaba qofka hadduu calcium isticmaalo caafimaad fiican ayuu ka helayaa okay calcium saddexaad ayaa jira oo calcium clean ah oo la yiraahdo calcium capsule with lecithin waxaa la socda lecithin waxaa loo isticmaalaa neerfaha dadka neerfaha qaba xanuunada neerfaha ayaa loo isticmaalaa lecithinkani 17 ilaa 20% waxay kaalin weyn ka qaadataa unugyada iyo neerfaha maskaxda inay si tayo leh u shaqeeyaan oo hawsha maskaxda u gudbiyaan ay war gudbintii iyo howlo noocaas u sameeyaan okay waxyaabaha waxaa ka mid ah vitamin B1 ayaa ka mid ah vitamin B12 ayaa ka mid ah intaasba waa ay ka mid tahay hadduu alle idmayo alright weli waxaan ku guda jirnaa calciumska guda jirnaa okay biladaha uu helay super calcium capsule lecithinka waa kana 2010 ilaa 2012 bilad caalami ah ayuu helay calciumkaas alright waxaa jira calcium afraad oo la yaqaano chewable calcium oo sida kiniiniga caadiga u samaysan oo capsule ahayn oo tablet ah calciumkan asna aad ayuu fiican yahay okay haddaba ogow mar walba waxaa loo baahan yahay calcium qofka inuu qaado calciumka la isticmaalayo kow waa natural waa dabiici waa safe wax dhiba ma keenayo jirka ayuu loo falgalayaa calciumka ku badanayaa jirka inuu waxa kale ay dhex galaana kaalin weyn ayuu ka ciyaarayaa faa'iidooyin fara badan ayuu jirku leeyahay faa'iidooyinkood waxa weeye waxaa ku jiro bone calcium lafta dhabarka ee lo'da oo shiidan oo laakiin laf dhabar haddaad soo shiidatid maanta xanuuno badan dhib badan ku gaarsiinaysaa aad loo shiiday aad loo gudeeyey jirka la falgeli karta ayaa meesha ku jirta waxyaabaha kale waxaa ka mid ah waxaa ku jiro phosphate calcium ayaa ku jira waxyaabaha kale waxaa ka mid ah nafaqa ayaa ku jirta uu leeyahay waa product aad u sareeya caafimaad ku fiican iyo farxadda qoyska wuxuu u fiican yahay caloosha markuu galayo wax gaas waxyaabo noocaas ma kicinaya gaaska isaga dhaminaya okay calciumku waa in si joogto ah loo qaato marka waxaa jira calcium tianis iyo calcium shirkada kale ay sameeyaan intaba way jiraan kuwa dabiici ah iyo kuwa aan dabiici ahayn intaba way jiraan calciumka tianis marka koowaad waa safe waa badbaado wax cilada ma keeniyo jirka waa ku baabaya ku tirmaya nafaqo siinaya okay dhadhankiisu wuu fiican yahay alright wuxuu u fiican yahay qoyskoo dhan iyo noloshoo dhan u fiican wax dhibaatana ma leh calcium kale kambaniya kala sameeyaan ayaa jiro ma gaaraan calciumka tianis ma gaaraan ciladana waa u dheer oo cilada ayay leeyihin okay qof walba waxaa la rabaa iyadu inay isbaarto is ogaato heerka ay calciumka maray waxaa jiro cases fara badan dad calcium la-aan ku dhacday oo halkan ku jira okay qofkani hadda idiin muuqda waxaa la yidhahdaa mintisu waa naag waa 52 jir waxa ay qabtay cudurka la yiraahdo osteoporosis okay waxay ku socotay biro calcium ayaa la siiyey maanta waa kaasa keligeed ayaa socota oo way xarakoonaysaa cunugan sidoo kale wuxuu la'aa gacan ayuu la'aa cunugan ka ahaa calcium ayaa la siiyey haddana labada gacmood oo caadi calciumka aniga hadda qoyskayga markaan ka hadlo aad iyo aad ayaan calciumka ugu dhaqanaanay ilaahna ugu mahadcelinaynaa in nimcadaas uu ilaahayna siiyey qoyska ilmaheen oo dhan way isticmaalaan calciumka si joogto ah ayaa carruurteena u isticmaalaan calciumka carruurta loogu talagalay faa'iidooyin kale aan ku xasuusan karno waxaa ka mid ah hooyoo dhabarka jabtay oo hadda caafimaad qabta eedoo dhabarka jabtay oo hadda caafimaad qabta nimcooyinkaasna waa inoo dheeriyiin aad iyo aad ayay u mahadsantihiin waxaan filayaa in aad